maanta guddiga doorashada madaxa banaan ee galmudug oo kormeer ku yimid iyo muxuu ahaay xuraansi iyo xog ogaalnimo sida doorashada ee u socoto magaalada Burtinle gaar ahaan seejada horseed oo aan hortaagana weli waxaan hortaagana qaybtii haweenka loogu talagalay qaybo kalena waa ka jiraan centerkan labo muxuu ahaay seeja ku taala waxaan la kulannay dadka oo ku faraxsan doorashada inay galayaan u heeloon saak salaadii soo toosay safka galay waxaan cabaar dhex joogna seejada dhexdeeda waxaan korjoogo ka noqonay runtii habka ay doorashada u dhacayso meesha ugu horeysa ilaa meesha ugu dambeysa waxaan aragnay ururadii bulshada oo diyaara oo muxuu ahaay wax ka dhacaayo dhan meesha ka warbixinaayo oo jooga oo diyaara oo shaqaynaayo waxaan kaloo aragnay wakiiladii xisbiyada oo ilaalsanaya siday arrinta u socoto fadhiguna wuxuu ahaa clear oo loo jeeday waxa la sameynayo dhan marka waxaan u hambalyeynayaa guddiga doorashada ee Puntland TPAC shaqada wanaagsan ee qabteen waxaan kaloo aada ugu hambalyeynaa doorka weyn ee civil society-ga oo muxuu BDRC iyo Bunse ay hogaaminayaan siday u qabteen shaqada runtii shaqo fiican aan goobjoog ka noqono oo indhaheenna aan ku aragno oo si qurux badan u socoto si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo Next kadibna Confirm ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.